iyada oo maanta guud ahaan ba si weyn loogu xusay Soomaaliland iyo 20 guurada ka soo wareegtay markii ay qaranimada Soomaaliland la soo noqotay sanadkii 1919 ayaa maanta munaasabad lagu xusayay sanadkan oo ka duwanayd munaasabadihii hore ee isla markaasina ahayd mid qaran loogu ururinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada Soomaaliland si wax loogu qabto dadkaasi abaareysan xuska 20 guurada munaasabadan 18 kamii oo maanta si weyn loogu xusay magaalada madaxda gobolkani Gabiilay ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabiilay ayaa maamulka Gabiilay sidoo kale kaga qayb qaateen 18 kamii dir beeris ay ku beeriyeen magaalada madaxda gobolkani Gabiilay. oo qof kasta oo caqli leh maanta dalinkiisa oo halkii maanta masaylka ummadda ugu sarreysa ilaahay u dhiibo ilaahay baa waxa raxmadiisu laakiin dibadda aanu yara baxno dadka inaga soo horjeeda ama sayrkeena inaga soo horjeeda dibadda aanu baxno maanta xamar waxa laga leeyahay ama hadhowba faysaska waxaad ku arki doontaan Soomaaliland oo ka caajistay booliis fitaagii Soomaaliland. Mar labaad waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaa go-aanka uu madaxweynaha qarnimada qaranka Soomaaliland uu ka qaatay xusitaanka maalintan qaran ee 18 May. Go-aankaasi oo noqonaya go-aan taariikhi ah oo dhaxalgal ah, go-aan damqasho iyo naxariis iyo turaale u leh shacabkiisa oo runtii aan dareemayseen inay qaar mucaaradka ka midi uba arkayeenba meel ay ku mucaaridi karaan madaxweynaha. Maxaa ka wanaagsan inu madaxweynaha Soomaaliland uu noo go-aamiyo dabaaldegii kharashkii nagaga baxay munaasabadda dhibaatada iyo duruufaha dadkeena soo gaadhay inaynu kula qaybsanno. Waa sharaf, waa go-aan taariikhi ah. Madaxweyne, waanu kugu hambalyeynaa haddaan nahay shacabka gobolka Gabiilay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta u aqoonsaday in kharashkii iyo dhaqaalihii lagu bixinayay dabaaldega 18 May in lagu xuso oo loo ururiyo dadkeena ay abaaruhu saameeyeen iyo duruufihii ay abaartu noo geysatay sidii looga soo kaban lahaa. Meyaa u dambeeyey markii la soo barbar dhigay gobollada oo dhan dibindaba number one noqotay. Waxay u noqotay waxaynu samaynay 18 May oo dara. Geesta kalena magaalada Tugwa Jaale oo ah xuduudka Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa si ballaaran looga xusay 20 guurada ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Munaasabadani lagu xusayay sanadkan oo ka duwanay munaasabadihii hore isla markaasina ahayd mid qaran loogu ururinayo dadka ay abaaraha ba'an saameeyeen ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, uqaasha iyo madax dhaqameedka degmada Tugwa Jaale iyo weliba ganacsatada ku nool magaaladaasi. Waxaana ay dhammaan aan taageerno oo aan iskarab taagno wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland soo saaray. Walaalayaal, macnahoodu wareegtadaasoo macnahoodu yahay dabaaldega maydan aan ku daryeelno dadkeenna. Dabaaldegyadii madaxweynuhu yimid waxaynu ku bedelaynaa inagoo muxuu ahaayey taabulayn u samaynaynaa muxuu ahaayey abaarihii saameeyey bulshadeena reer Soomaaliland. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jaale, guddoomiyaha gobolka, ururada bulshada, guddiga horumarinta, dadweynaha faraha badan leh ka soo qayb galay dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aad u soo jeedinayaa madaxweyneheena Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Cabdi Siraayo arrinta aad iyo aadka u qaaliga iyo dariiqa fiican ee sadaqa tijaariyada ee uu noo horseeday. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa sida ay odayaashii horeba sheegeen in maalin sanadkiiba hal maalin oo haddaan xataa abaartu jirin dadka taalta daran leh ee masaakiinta lagu caawiyo wixii horumaraha lagaga shaqeeyo in arrintaas ay noqoto arrin joogta. Wadan aadka iyo aadka u qaaliga ka dhalinyaraan anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada qoriye magacaagu waa Cabdicali Askar, waxaan ku dhawaaqayaa 2 milyan oo shilinka Soomaaliland. Innagana waxa laynaga rabaa
sidii caadada inoo ahaan jirtay, sidii deeqsinimada lahayd, sidii naxariista lahayd, in aynu awal hore ugu gurmanayno dadkeena abaaruhu aafeeyeen inaynu imikara uga qayb qaadano mashruuca qaaday ururinta oo cid kasta oo gobolkeena ahi ay ka qayb qaadato. Mashruuca sidau noqon doonaa kambeyn oo noo ballaaran wuxuu bilaabi doonaa maanta kambeya oo aad arkayseen in halkaa qaalaankii la dhigay yar ahay wuxuu socon doonaa ilaa 26-ka Juun. Cali Maxamed Jaamac, Fogaan Aragga, xorta Star TV, gobolka Gebine.